shirweynaha beelaha diro muddo 3 maalmood ee ka socday hoolka jaamacadda Rift Valley Kombaskeeda Gutere ee magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa maanta soo xidhmay. Shirkaasi oo socday muddo 3 maalmood ah waxaana halkaas ka soo baxay qodobba isla qaateen madax dhaqameedka kala duwan ee isaga yimid wadamada geeska Afrika ee beelaha dir. Waxaana halkaas ka akhriyay qodobadaasi ka soo baxay Professor Cabdisalaam Yaasiin. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: shirkan waxaa lagu ansixiyey guddi ka kooban 14 gudmood oo noqon doona 14 gudmood oo noqon doona golaha guurtida beelweynta direed baad bashaeguddiaaasixiseen golaha guurtida waxaa hoos imanaya guddiyo u xil saaran howlo gaara sida guddida dhaqaalaha, guddida xidhiidinta iyo midaynta direed, iyo guddida haweenka, iyo guddida dhalinyarada. Maansixiseen golaha guurtida beelweynta direed ayaa soo sheegi doona goorta iyo meesha uu ka qabsoomi doono shirweynaha labaad ee beelweynta direed. Maansixiseen dhammaan madaxdhaqameedka qowmiyadda direed waxay baaqnabadeed u dirayaan in la nabadeeyo meel kasta oo colaad ama xiisad afgarad ama xiisad ay ka taagan tahay ka dhex taagan tahay beelaha direed iyo beelaha kale ay ku wada dhaqan yihiin. Laba, waxa kale oo aan baaq nabadeed u diraynaa in nabad lagu soo dambaalo wixii colaada ee ka dhex jira beelaha direed iyo Soomaalida kale sida xiisadda ka taagan turi guuleed ee u dhaxaysa beesha Jaarso, beesha dir ah Jaarso iyo beesha Geeri Kombo. Saddex, waxa kale oo aan baaqnabada u diraynaa xiisadda colaadeed ee deegaanka Mooyaane ee u dhaxaya labada beelood ee direed ee walaalaha ee kala ah meesha Garadir iyo Boorodir, iyo waxaanan xoojinaynaa dadaal nabadeed ee beeshaasi dirka laga dhex wado iminka oo bilaabmay. Afar, baaq kale oo nabadeed waxaan u diraynaa xiisadda ka taagan deegaanka Diri Dhawe ee ka dhexaysa beelaha Ciise Madoobe Dir iyo qowmiyadda Qoroomada iyo Dancafarta. Waxa kale oo qowmiyadda direed ay u diraysaa baaq nabadeed dhammaan deegaanada ay ku jirto xasilooni darro, ha noqoto deegaanada beesha direed ama xuduudaha ay la wadaagto Soomaalida iyo qowmiyadaha. Lix, shirweynuhu wuxuu si buuxda u taageerayaa nabadda, midnimada iyo wada noolaanshaha ummadaha ku wada nool geeska Afrika, gebagebe iyo gunaanba. Qowmiyadda direed oo ah tan ugu ballaaran ugana faca weyn geeska Afrika waxay si buuxda u taageeraysaa isbeddelka dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed, isdhexgal iyo wax wada qabsi ee ka socda geeska Afrika kana bilaabmay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ethiopia. Wabillaahi tawfiiq. Geesta kale waxaa halkaas uga mahadnaqay dadkii ka soo qayb galay ee isaga kala yimid wadamada geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo ku hadlaya Boqorka geeska Afrika. Dadkana odayaashu metelayaa inay maanta isbarteen sharaf iyo maamuus iyo walaal bay noqotaan. Waxaan filayaa shirkan maadaama horla ahaa intayna ka maqan ee aynan ka maarmayn ee hawlaha yeelatay ee niyadayna kala socoteena waxaan leenahay inaan ka raadisiiyo. Waxaan jeclahay inaan idhaahdo dhammaan intii uu soo sacyiday, intii uu shaqaysay guddida gaabagaabada kooda ka ahayd, intii haddii alabadeeshi gudoonkii sida fiican wax inoo hagayay, inta u soo masaafootay ilaa iyo North America ka timi, Afrika ka timi, ee safardadhaa soo gashay, ee waqtiga yaqaasha ku soo bixisay, cid kasta oo juhdi ku bixisay, cid kasta oo mas-uuliyad gelisay, ilaahay nabi goodeen u dhaafo. Waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ka beeno daracad isu mariyo mandaqada iyo Afrika iyo dadka ilmeheedka ah inay nabadgelyo siiyo, cidan bay aanay dhibaatayna kaga dhiman horumar iyo horumar iyo khayr bay noo rajaynayaa.
وحن إلهي كبرينا إلينا لدريو عيد وليبا يكون نبطوها الدين كتبتو. والسلام عليكم. محمد سعيد قحنوك تلفشن كعالمي قبطة عص عادي سببها.